توك marka la yiraahdo hadii la yiraahdo xikmad iyo in ninka meesha laga ceyriyana ma duushaan in la yiraahdo wiil aanu aaminay baan u joogay bariya weynta waa lagu yaqaan inay baroortaan ee boota iyo afxumo boohin xiga bari ma daayaan weena baraq nugu laayeen halkiyo bilis ma jirteen ma jirtaa cid ka jawaabi karta war intay nabaddu baariga tahay bele ismoodaane xumbab buruurtay weeyaan hadday rag isku beegmaan subxaanallah bog baa masayr looga dhigay balaxsi ceebeede bidanaaxay iyo waa addoon booqasho u yimid waddankama booqashay buu yimaadeen iyaga dhanba bayaan jilicsan fiiri qofkii oo noocan leh haddaad wax kale u baahan tahay dee inaadeer warku waa iska cadyahay ruuxiyo saan leh haddaad wax kale u baahan tahay warku waa iska cadyahay oo wallaahiya facebookna halkanana idiin fadhiya halkan bartanana idiin fadhiya sida aan ayuub uga ceyriyey een uga raray baa ninkii soo galaba uga rarhaya waxay ka dhigan lood ka cayrin nacala hooyadaadi fatada weynade lood ka cayrin ku quraaca jirta ku yaal khaniis iyo khaniis kulay midganka see anaga nala kartami kartaa marka adeer cagdaari baa ku haya naar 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 macnaheedu aloo dhulucsan iyo kubabkan caataysan calaaq badhida laalaada iyo amanka lux moodo codka dhuban cagayarida iyo timaha oo cawlan carabkooda aan hadalka kari sidii midgaan ayda midgaan yahuu midgaan ku dhalay futada iyo afka gudub iyo bidic baan ku babinaya caawa ballan baad maqlaysaa caadi anigu weligii kubaddan caan ku aasaasaan u dhagadhagays dhulka gama dhici jiri baashaas saasaan ku dhagadhagaynaya caawa macnaha carab kooda aan hadalka karin sidii midgiyan ayda cidumaba qabaystana waa ay carcaaryale cadar carafle iyo ma ay gataan carunta shambo candadowlku alal urahayay cidif ka haystaan caana ma ay dhamaan oo karuurku ma caweeyaana casho iyo quraac waxay ka dhigan loodka cayrin nacala hooyadaadii futada weynade loodka cayrin ku quraaca jirta ku yaal khaniis iyo khaniis kule midganka see anaga nala kartami kartaa marka cunta xumo dhaqan xumo hadal xumo ka dhandhacaana marka waaye ashe iyo quraac waxay ka dhigan lood ka cayrin cunto xumadu waa waxa ka dhigay caajislow dani curiyaan maaha reerkii haddana way casilan yihiin casiis ubaan garan kara mirka ku camiraayeen isku cayna maya darado calgooniya taas waxaa caddayn kara waxaan cidina diidayn maamaha ila cajiiba jirtoon u cuskanayaayo ceeb waxaynu mudna dad bay cadadoo tahay waa raggu waa iscanaantaa hadday camal wareeraane caqli niman lahayn iyo gunta badde waan caburiya anugu dah reer qalaf masaana marka khalfa ugu difaacaysa ma jeedheen na adeer cagdaari baa ku haya naar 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 macnaha hadda waxaan qiyaasayaa dhinaca waxaan ka yaabayaa nimankii reer yirowdhe dhididka kaa baxaya khalfba u caawa inuu qaato oo badaha adduunkooda ku daray adaana mas-uuliyadda qaadanayo okay caqli nimaan lahayn iyo guntaba waan caburiyay afarta caddeeya wadnaha cudurma kaa saaray afar kalena aan kugu callaqo waan cabayn jiray carmal iyo sidii gabadh cadradoo calanwalaynaya caruuskoodii loo sheegayo goor casiro jago cusur cadar cilaankii adlaha la isticmaalaan subxaanallah cagta socodka kuwa ciilin waa ciise maxamuud cabaar sirisla kuwa xidhanna waa cismaan maxamuud adna cumar maxamuud maad u tahay codka naaga nacala hooyadaadii calaqa mala waxa ka samayn jirtay ku yaal khaniisyo waa kugu raaxaysanaya anigu niyo codkaa naagaaba cumar maxamuud baa u tahay sidaa u difaaci kartaa marka waayaay mamateedhe ma naga difaaci kartaa adigaaba cod jilicsan ugu kacsanaya most powerful champion wiilkii indhaha madoobaa weye axmed madoobe aadan bara ducada xagga fadhiya ina yuusuf xaaji baa sirdoonka haysta booliska kaya nin baa haystaa aniga kuxiga waa gwaadeen saddexdaa nin faarax macalin wixii dooda iyo qadiyadii ogaaday iyo soomaali xaggan kale waxaa fadhiya mustafa cagshar laandheera ree caliya xaggan kale waxaa fadhiya axmed madoobe oo siyaasaddii soomaaliya oo dhankeediintu kusoo wada xidhay dani ninka siyaasadda ka saaray ee bannaanka u diray axmaara u diray sooyinu axmed madoobe yaa ma ogidin weligiiba meel u galay oon laga yaacin lama arag
كم روح سنب إليه دورنا ويبحين أنت عند لنا أما أم كرقم وذا ده قاعدي إني مد كورن كرسي قعد دبنا قاعدان مد كورن كرسي قعد دبنا بيساني ما ترتين القرآن كديكتان ما برد مياني كمان لنا كتاب شيخ دقول لك إذا جيزاي وحب أرين حب أرين تاسي ها كمان لنا كتاب شيخ دقول لك إذا جيزاي جهل جايدين دان داميو ديرن ما هيساني غير مذوبي هنا كديكان دو علنا صلي سبحان الله واسكو ميت هذا حركة بو إيمان وغير مذوبي غير مذوبي أمرتون كيا وين ورغر مذوبي هنا كديكان دو علنا صلي دكتور بيسن جلين أو إلمان لقد دليني إيه لابد بإني دي هلا ويقولوا ده دكتور وما لديكن غير مذوبي دو إلمان ما دهينا ركنا ليه وما لوره بالي لكن دو علسنا إلمان ما رشدوا دو علي رسول كريسة ممكن ها ورغر مذوبي هنا كديكان دو علنا صلي دكتور بيسن جلين أو إلمان لقد دليني لابد بإني دي هلا ويقولوا ده هذا الله ذا ذا إياه مركان إيجي لمركينه ذا ذا إياه واحد إلى تهين دور دقولة إيه هذا يا إيجاد عواري قاعد أحيي حفصة ذي أبغى دازنا ذا ذي وردا عارف تن جديد بس تيجوا وراي يدي بعديرات عديرات نور صور دعيدو بيها هذا أفضل صور دقيت كارن إياه دبل تجاه ستو ليلك صور دعيد نور كإياه إيه خلاص كفر ميدا دماني دعيد قال أولي تشيل نينك جبا يكون على تاعي daadid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataay markaan soo dhaacay dirro kala dhagaaqdaani afar kale aan soo dhuftay aan kala dhuban abdi dhagar markaa tadee markuu dhabiga fiiqay dhaawac wuxuu u geystay wuxuu adag u dhiibay dhaqtar wuxuu u diiday wuxuu dhagaha goynay soomaalida dhamaantay wuxuu dhagaha saaray dhuxul wuxuu ku shiday reertoolka dhamac ku ogaay dhudhumada rag badan wuxuu jabshay luqunta dhiri waati aad ka dhoofteen war dheer dhan ugu luudeen war waati aad ka dhoofteen war dheer dhan uga luudeen intaasi ba aday ku ku dhacdeen guul habeen dhihin dhalinyarada aad iibsateen inaad ku dhaylaasto waxa jira waa qof fakariyo koran martidaydi baan gatay oo aan ma la sanaag u dhiibin aanba kuma dhawaaqin maxa dhabarka ku saaray tee dhag xumaadi taal mooday dhawa fuqsige dhibaato aso keya anagu waa ka dhididna afardaasna dhaadi hor dhaca dhirtankeedii dhaysti gugu hore iyo dhil cidareed dhol soo dhacdiido oo biyaha daafta soo dhigay karad iyo dabay dhagax sita oo leelki soo dhacay dhulka iyo cirko la isku furmiida dhamaanayd daadid waan u ridi jiray ninkii gabay ku dhaataay markaan soo dhaacay dirro kala dhaqaaqdaan afar kale aan soo dhuftay yala kala dhuban dhidirkii xabaalaha qufay ee dhabanaha isreebay dheef quruux leh kama gaarin iyo tuu dhil culay qurunbu u dhacay sida ku taal dhiganihiini aadna dhaar ayaan maray inaan dhaamin caawade waxba yaan kugu sii dhugtay min dhig baxba tahay dhaxal gabayga aniga u leeyahay codan dhamaanin dhagax buur ayuu noogu yaalay dhiba lagu qabaa dhihida suugaana hal xilaala aan kugu dhanqala kuguna dhuuxiyay halko awr ku dhaankii la maray ee durbaba dhaafay misna dheelmadkii laga duwo soo dhaxmari waayay dhageyso bal sheeg dhabayo ay waa dhamaystiray ma dhabay aqabi kuu sheegay mar nabaf hadda waxa la yiri gabdhay caayaan qolbay soo furteeno miya ha ya soo furtay idris albo wiidinaysu soo qabsay idris albo ma yool bal ha gabdhay caayaan buu yiri tebol wiidina idris albo wiidina sidigo doon wiidina sidigo waxa soo furtay qol salaada xasan waxa soo furtay kiilan ka cararin karaan ma gabdhow caayaa marka gabdho iyo meeti iyo baa dhub ka xiran haya oday caawo khafif hata sawir ku saaray meena meena garanay sawir ku saaray de filter iyo xub ku soo xiga waa bashiir gabyo ah aadan gabyo ha aadan gabyo aadan gabyo aadan gabyo ha aan wuxuu ka xidhay dumar iyo wuxuu ka xidhay iyo anagu ma kumariyay meeti aan farax gelnaa way yahay keeper kiya waaki salaada xasan salaada xasan wax way ki halka cararay ya qol soo furtay meeti iyo dumar ka soo xidhay ma garad إن طلب أخرى هذا ما هو أساسي رأيك كاوي ليه رأيك كاوي ليه رأيك وجهه بيني آه.